oromada ayaa loo dhigay marka Soomaalida labsi gelinayo subax quraato ay kaadida isku darto ay kaadida badayn ku dari 28kii naax liban waxa lay waxaan aad xuquuqdooda siyaasadeena sanad la meereysan san waa 28ku madageed ballaad ma gibilayba mise waa marada shax horta sikriyo waxaan maleeynaa gudoomiyaha Facebook laga jabsaday hogayaha degmada Geedbalaar ee gobolka Gabiilay Jibriil Maxamed Dalaaliye oo la hadlay telefishinka CBA ayaa golaha wakiilada Soomaaliland u soo jeediyay inay si degdeg ah u ansixiyaan sharciyada gobolka Gabiilay oo maalmihii ugu dambeeyay si weyn looga hadal hayay guud ahaan gobolka sidoo kale waxa uu madaxweynaha Soomaaliland iyo golaha wasiirada ku amaanay gudbinta ay u gudbiyeen golaha wakiilada ansixinta gobolnimada Gabiilay waxaan maanta halkaaga hadli doonaa arrinta gobolnimada Gabiilay oo bariyahanba ku taalay golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan uga mahadcelinayaa gobolnimada Gabiilay oo sii wasaaradda arrimaha gudaha agaasimaha guud iyo dhammaan howlwadeenada wasaaradda arrimaha gudaha oo ansixinta gobolnimada Gabiilay hor keenay golaha wasiirada waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland oo ansixiyay gobolnimada Gabiilay oo bixiyay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Taahir Yaalkaah golaha wakiilada waxaan ku codsanayaa iyagoo inay si degdeg ah u ansixiyaan gobolnimada Gabiilay oo aan maanta indhaha laga qarsan karin oo ah cadeed duur joogta oo aan saxbada lagu qarin karin gobolka Gabiilay wuxuu buuxiyay shuruudihii gobolnimo haday tahay dhaqaalihii haday tahay populationkii waa gobol buuxiyay dhammaan shuruudihii sabab maanta lagu hor istaagaa iyo arrin loo siyaasadeeyaa midna ma jiro 28ka xildhibaan waxa lay idinku waxa tii 28tan xildhibaan halkana waxa ku nool gobolkana waxa ku nool 1 milyan oo qof marka laga shidaal qaato tiradii cod bixiyayaasha commissionka doorashooyinka ee ugu dambeeyay gobolka Gabiilay waxa codkooda ka dhiibanaya 88,000 oo qof halkaaba marka laga soo qaado idinku 28tan qof ah ayay 88,000 oo qof xuquuqdooda haysan kartaa oromada ayaa loo dhigay marka Soomaalida labsi gelinayo subax quraato ay kaadida isku darto ayay kaadida badayn ku dari 28kii naax liban waxa lay waxaan aad xuquuqdooda siyaasadeena sanad la meereysan san waa 88,000 oo qof oo cod bixiyayaala iyo ku dhawaad 1 milyan oo gobolka ku nool marka waxaan idinku codsanayaa inaad taagnida ugu codaysaan gobolka Gabiilay degmada Geedbalaarna waxa ka tirsan tahay gobolka Gabiilay waana degmooyinkii gobolka mar la bixiyay waxaan leeyahay degmada Geedbalaarna darajadeeda in loo kordhiyo oo sii laga dhigo degmo siiya maadaama aad sharciyad dejiyayaaltiin oo nimo ka shaqeeya dalka u qaabilsanaatiin inaad darajada u kordhisaan degmada Geedbalaar iyo degmooyinka kale ee gobolka Gabiilay adigu waxa tahay xogayaha degmada Geedbalaar ee gobolka Gabiilay oo ka mid ah degmooyinkii xilligii Taahir Yaale ee gobolka Gabiilay la bixiyay dhawaan waxa jirtay in gudoomiyaha degmada Barta uu ku leeyahay Facebook ku soo qorayay degmada Geedbalaar ee ka tirsan gobolka Marada Shax degmada Geedbalaar ma Gabiilayba mise waa Marada Shax horta sikriyo waa degmooyin kala fadhabarta u ah gobolka Gabiilay degmada Geedbalaar mana aha sida Daar es Salaam oo kale waxaan maleeynaa gudoomiyaha Facebook laga jabsaday baalka Facebook la raarto waa hawl badan waxaan cadeynayaa degmada Geedbalaar iyo shacabkeeguba inay ka tirsan yihiin gobolka Gabiilay aanay soo dhaweynayaan gobolnimada Gabiilay aad iyo aad u soo dhaweynayaan waa sikriyeena waxaan telefishinka CBA Gabiilay Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaas oo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121